والله أكيد يقول إما كان دورشة عم بقبو عم بقبنن عليك تفتاء حتى دونتك حق والله أنا كقول ليك وحقولي هاي حسوس ينبرتك وسجل كذابا كلنا موسو إن شاء الله بالله نياعن مدن مدحوين هم برا حداي يا دلكا حوريرين سوون أكسنا وقروح بدن أيها الجوجو دي بيتالكا سقروح بدن كذا تكهم برا حداي أنا مركزات لا ذي أكسنا ورمي كيني مورا منو تجاهل منو تلقى حورين تورس هذا مكادات قبل أول أول مكلا حير كذا زعلش وحيد دلكا كده عادية أذيك أذاك مسؤول يعني وحلا موسو أذيك دلكا هو عار إنه قال على سمر والبكر ودلكو بربرة وحن واركا هالجذب وحن واركا شرع جم جمل وحن واركا هركي يدلك يدستوركي وقعدت شرع ترى موسى بيحكم بشنو وحالة موسى يسلبانو يينا كهينو تلك يجيكم بلي رك باو صور انت رك باو حني يبيعك رك باو قد كوكلي كون يسم بقول باي مك قوي شعدي سجاد بلاد واسع أنا كل إنتي لح بغل باحدا وحلالية وحي إذا كان كل عايز ما هذا شان إيه ما يريشوا يا بقدا يو وحن كينا يا إن أرم وحاس وحكس على يوم ما حير كان هدان ما أنت على أسحين وسيدا ويه برنامج كوكو أسيا أنا كسر وح عليه أبرتج دوت يا تكد هذا لو والله ما فدي من غرس نو ولو بقى كذابان كلنا موسو نسوح بالهن ياعين بالهن قار هوري بالهن وحورين ياعي مد جنبك سوتر تسكوا خزيان ويتاجين بل يري وبسار ستي تسكوا كل حرمي ما الله ليس ناس ناس سبيا تسكي سبد البيت دنيا وحا كوي انا جنبك تقال شو جنبي بقدركين يكد عاي ان ان قرلوي ولاكي oo yuub gaxnigmo ayaa ku dhintay weli siiraayadu way haysa wallahi naani ka goyn ninke waxa ku leey hay xusuusin yaan barta ku soo gal walaalkay markuu dagaalkii ka soo baxay ayaa ina yaro cal bari oo habar jicil jaarsiisii soo ma garan waan dagaalkii u dambeeyay wuxuu ahaa mujaahidkii dalka xoreeyay nuuc taaniyo afweyna la socda ayuu dalka u halgamay waxaan ku leenahay inta ahliyeeyada iyo qaar 1500 oo kale ayaa ku dhintay nimba ninku ka wanaagsan maanta buqdhareen 9 bilood ku dhintay oo raasacood ku dhintay oo cid aan hadalay adna markaas aad leedahay halkana urma keenaya moore ma nuu digaal minuu dalka xoreen ya waxa walaaliyo waxaan ka yeelay ma jirto doorashadaan ma kaadaad qaban oo ma kala xeer ka soo celiso wixii dalka ka dhacaadiyo adiga adaa ka mas'uuliyad iyo salaaman ka baarlamaankana waxaan leenahay awooddiina isticmaala cid iskama kii hortaagi karto waxaanu leenahay wallaahi akaygayga wuu yaalla haddaad muusow walaalkayu halkaa ku dhintay oo dagaalkii u dambeeyey adigaa ku haysta oo nuux taano haysta oo adigiiyo waxaa kula socdaan haysta haddaa kugu soo gel waayo weligaa iyo allah wax wejin nuux taano waxa leh waa tan iskugu nimiin taliska walaalkay yuusuf gaxnig nuur halkuu ku dhintay waa dugay daaraa jeeray waa eeg baa jiraanaa magtab bixinay markaa ninkii soo xiray haddaad makada magti 120 halaad oo shan 500 aad ii keeni weydo waxaa leeyahay muusow adigaa dalka ugu wacan inuu qalalaaso mar walba ka dhaco uu dalku burburo maanta waxaa leeyahay wixii dadku isku afkarteen ee xalka loo arkay ee dadku isku raaceen ayaad soo celisay wixii dalka ka dhaca madaxweyne muusow waa adigaa ka mas'uula waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka kana awoodina Soomaala wax kasta iyo wax kastana diyaar baan u nahayno ay ku ay noqonaso waxaan leenahay annagana lagu dulmaamil maayo dadka oo ninkii ay rakeli joogi maayaan shalay toola laas caarood buu ciidanka ku soo jabay kama jawaabin Itoobiya ma noo soo kaxaysataa tahday dadkan halkan ka kireenaya waa waxaas waa wax laga aqbalaya maaha doorashada waa inaad dalka ka qabataa qasab weeye wax allaaliye waxaanu ka aqbalano kale muusow ma jirto kaana aqbali mayno kolba waraaq baa soo celinayaayo adig iyo salaaban gal waxaas loo ogtiin mana waxaad isloo ogtihiin aad isloo ogtiin baanu ku soo celinaa war waxaas wax soconaya maaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa leenahay war idinkaan idin soo dooranay idinkay cod shacab ku yimaaday
وحالين أودينا استعمالا أودينا حق يديس يدستورك وحالي استعمالا وارن من كان ماشي جوغا دالك مالي دالك وارن من حبشية وارن من عن صومالية هاين وارن من عن هياق السنين وارن من عن دالك وطورين وعرورت وطورين ودالك وطورين وعن ملكي ما دالك جرينين مال عليا مال وقراء ديولايك كقرطو مسلمها قراءها يهودها لما قرن ايو مركا دادكو ويابسي اما كان دورشان عمبا قبو عمبا حقبنن علي كترتا حدا دونتا حقبنن كاوردي لقو باري ما ايو حير كان لسو علي انا وحان واركا دي وحان عقلي انا هين حير كفلي وحول بس رد ميه حتى نايم كادنا دي بلو سو علي دي وحوي وحان عقلي قلهين وي dad ka sim caaradka ma kan caaradka waxaan u maleeyay demala dad waalan bay inay nagaan sida deemka u dhacayso wax dad waalan baad mooteen loo sheekeynay in waalan baa leeyay foosig la dhaami dadna uu kuma yirsaday marka boorta dadkeen caaradkeen waalan yiin doorasho ma jirto way arkaan maal walba la soo celinaya karton baad dad loo dhigaya uu qaadanaya way eegayaan uu xumbeliya hadana way wadhab xumbey sugaya nimankan hadda shaqo ma lahayn ugu caaradki meesha doorasho ma muuqato waji doorashana ma jirto dadka laakiin si riyoon aya lagu sheegay doorasho jirta kuwaas wallahi iyaga waalan marka anigu waxaan oran lahaa dadku hadda shado si kale siisna loo gal la mooyaan yeynaan iyagu wax la asxiyo wax la asxiyo waxba kama muuqdaan meeshan asxana kama muuqdo ninka salaamagalada wanka asaasiga ee meesha fadhiyo isagu yoo waxaan ku uri wixii muusa soo yaadan buu qaadanaya muusa waa ila meereysad uu sheegay horta walaal wadankiis isbeddel uu baahay deenay wixii golaha wakiiladu dhameeyeen dib golahi wakiilada markii hore ka qayb gali waayay ee oran waayay markii hore soo iyaga warqadii hore dhex taalay markii hore dhaskii iyo qoyaankii wax kasta u geeyay inay ka hadlaan iminka ma aha ay yiraahdaan dee ma jirto waxan markii golihii dee shaqadiisi ka qabsaday inay ka hadlaan ma aha waxaan aan leen waddanku isbeddel uu baahayay dee muuso kumaadna kuwii horeba doorasho ku yimaadeen doorashona way kaga tegeen aadna doorashadii sidii doorashada loogu yimi aad ugu timi dee doorashada un kaga tag baan leen waxa weeye khilaafkii doorashada ayaa marna golaha wakiilada lagu celinaya marna golaha baarlamaanka lagu celinaya muuse celcelinmayo waxaa celcelinaya dad etoobiyaana haweenka waa lanaga haystaa cirka dhulka badiba waa lanaga haystaa dhul islaamaynu nahay waxba yeen lacelinaya ninka kursiga laga tuuro fariintan u diraya waxa weeye gobolada Soomaaliland ee baaqa inta hadhay ee la wadaama go la wadaama go la burco ilaa boorama wada ogtahay shalayto jabada ka qarxay meel walba jabada ka qarxay waxaan lahay muuse la yarax loojiyo marka xeerka uu saxiixay ma sharka maanta la yiri madaxweynuhu soo celiyo horta waxaan arkaa anigu mid ayaan dharaa way madaxweynuhu isaga dalka wareerinaya way madax meel ka sareeyso la salaaxa ma jirto way isaga ugu sareeya haddii islaa xumeena way xumaanayaan haddii shiraa wax hagaajin way hagaagayaan imikana halkii u dambeysay iyagoo maraya in haddana halkaa muran cusub ka bilaabo hambadii dalka wax weeyaan haddana khilaaf la geliyo aad baan uga soo horjeedaa marka madaxweynaha fariintan u diraya wax weeye mudane madaxweyne hambada hadhay ee dalka ha wareerinin si wanaagsan oo qurux badan ayaa lagugu dhiibay dalka si qurux badan kaga tag hambada hadhay shacabkan ay daashadeen sixir bararka iyo maxaan kula dhibaatooyinku qof waliba tiisa la yaabayay khilaaf siyaasi ah ugu darin oo labaad waxaan markaa aan rajaynayaa inuu hadalkayga ama fariinta dadweynaha ee aan ka turjumayo inuu maqdo mudaharaad dhacayo haa waayo wax weeyaan dee inaynu qori qaadanno amba dee bulshadu ay wax kala samayso dee wax weeye wax ka fiican iyadoo si salmiya magarasayn kastoo taana madaxweynuhu dee malaa u yaqaano dhibo isaguna uu dee kaga jawaabo qori haddana waayo waa qasab waayo maxaa dee la odhan karaa kale kamidana madaxweyne intaan dalka rabshada ka dhicin waxaan ku leeyahay si yaro qurux badan xeerka u sida wasalaamu calaykum waraxmatullahi.